قدوميها قبل كبنادر احنا دوقها مقالده مقدشو يوسف حسين جمعال مدالية يا حرونتا الدولادة سي حمر مانتكو قابلي وفدي او قامني يو ارقيق قرامدن دو قابل سن ارماها سوماليا جيميس سوون يو كحقين كيسا اي ارماها بنا اذن نمدا مستر آدم عبد المولا وحانا كولن كاسي قبجو كاها قدومي كحقين كا مامولك قبل كبنادر اي ارماها بلشدا يو حقايها قود انجراها قرامدن دو قابل سن ارماها سوماليا جيميس سوون يا قدوميها قبل كبنادر احنا دوقها مقالده مقدشو وغورين وغوهن بالييي حلكا مر لباد لو مقعابي اي قدوميها قبل كبنادر اي دوقها مقدشو يساقونا ارجييي ان اوح بادن كاقبان دونو هرمارينتا ديبوليسكا كوبا عدقالها امنيقا بلعدا ايو شوق ابوركا دلن يرادة الصوماليات اي كسوغن مقالة عاصمة دي مقدشو تاسيو شيغي ان حافيسكا قرميد ميدوي صوماليا او قرب وكسين دونو مامولكا قبل كبنادر سيدي اتيراركا سي مهيم قار اهلو سين لها سيدو كالي اكولنكا وحا دي ردا لغو ساري حالدها ابارها اي كجيرا برتمها ايو كفرطة الصوماليا ايو سيدي وحلوغو قبن لها دادكا صوبرك عاي dowladda magaalada muqdisho isla markaana gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yusuf xuseen jimcaali ayaa kulankaasi markuu u soo idlaaday warbaahinta la hadlay waxa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dawladda hoose ergegaarka qarmada madowed james swan iyo wafdu hoggaaminayo runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna waana ku soo dhaweynay runtii haddana mar labaad mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan muqdisho sida maaragtay loo gaarsiin lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah magaalada muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo sida dadkaasi loogu gurmo lahaa arrintaasna aad iyo aadaan uga hadalnay sidaasi lamida waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii ilaa iraahdo isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono iyo shir kaloo la yidhaahdo bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii allah awood lana ogolaado si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii ilaa yidhaahdo waxaa soo idilayaan ka wada hadalnay marka kulankayna maanta miradhal ayuu ahaa waxaana rajaynaynaa insha allahu inaan ku guulaysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha allahu yigsigayna waana guulaysanaynaa haddii ilaa yidhaahdo waana mahadsantiin. I was deeply honored this morning to have an opportunity to call on His Excellency Mayor of Mogadishu and Governor of Banadir region to express congratulations on his reappointment to this important post. We discussed the critical importance of Mogadishu for the entire country of Somalia in terms of its significant population, its critical infrastructure, its economic significance, and we obviously look forward to Mogadishu and its people continuing to contribute to the life of the country. The United Nations has a long history of collaboration and cooperation with the Banadir Regional Administration. We discussed some initiatives of my predecessors, and we very much look forward to continuing that close collaboration. I was accompanied by Adam Abdelmoula, the Deputy SRSG Resident Coordinator, Humanitarian Coordinator, and there was more detailed discussion of current and future programming, and we look forward to continuing to discuss how we can help not just the Banadir Regional Administration, but the people of Mogadishu as they move forward, particularly to address urgent humanitarian needs and their longer-term development ambitions. Thank you again, Mr. Mayor, for your very warm reception today. Yes, Dawood Hassan, Television K Star, Magalada Muqdisho. Hadal. Oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees
isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.